kusoo dhawaada codka ubax ka daawanaysan Stan TV ee channelka YouTube ka codka ubax sidoo kale aad ka dhageysanaysan adeega podcast-ka adduunyadu wax isku raacday in ay saddexda cudur ay sidii loo xakamayn lahaa ee loola socon lahaa bal hadba ma taqaanaa isbedbedelkooda bal in focus-ka laga dhigto xanuunada faafa waxa soo wasaaradda caafimaadka qayb ka mid ah ayaa qaabilsan qofku markaa waxba baran khatartii ma garanayo xanuunadii ma garanayo sida iska ilaaliya ma garanayo quality life nolol ma taqaanaa tayo leh kuma noola miyaa la odhan karin caafimaadku waa siyaasad marka wax laga dhigay international health regulations halka markii hore ka ahaa international sanitary regulations xanuuno fara badan ba soo baxay marka haddii xanuunadii faraha badnaa soo baxay ma taqaanaa la iska indha tiro marka wadamada dhaqaalahoodu yaryahay ee aqoonta ku yartahay ba isticmaala wax weeyaan inaad caafimaadka iibsato oo lacagta jeebadaada ku jirtaa intay la eg tahay inuu leeyahay caafimaadka kalisa malaariyado kale meelaha taagaa lagama heli jiro karantiidku waxay keeneen in meeli taagaahay marka kululaadeenna ay malaariyadiina ay ka dabateen